ciidamada aad u tiro badan ayaa maanta soo gaaray taliska ciidamada qaranka ee Gabari ee Ogo ciidamadan oo ka soo kicitay dugsiga tababarka ee Sheikh ayaa waxa halkaas ku la hadlay mas'uuliyiinta sarsare ee ciidamada qaranka Soomaaliland iyo wasiirro ugu horeena halkaas waxa ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliland Luux Ismaaciil Taani waxaan ku kulanay oo madaxweynuhu idigu yimid dugsiga tababarka ee Darweyne waxa la diga raba wax badan oo dhigeen ciidanka ku dhalinyarada tiin daayar ba tiin hoggaanku u dhayay inaad hawlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaar garowdan baa la diga doonaya waxaan di rajaynayaa kuwa wadankana wax weyn u tara guul la keena maalinta maalinteenda meel aynaan aan ku farxno wax gaadhsiiya inaan noqotaan baan ilaahay ka rajaynayaa aniguna intaa waan idinla soconayaa waan idin hor soconayaa ma garatay soo maaha geesta kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyagoo ku dhiirigeliyay ciidamada qaranka Soomaaliland sidii ay qarankooda u difaaci lahaayeen una gudan lahaayeen waajibaadka ay u xilsaaran yihiin dhammaan dadka oo dhan ay ku diirsadeen kuwa ilaahay ee guul keenay mar walba ka yeelo waxa weeyaan dalkeena waa lagu soo duulay halkaynu ilaalinaynay ee gobolka Sool Galbeed ee bariga gobolka Soomaaliland waxa weeyaan wanaagu ma la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga ayay ku soo duulay ayaan waxaanu ka saari doonaa insha Allah dhammaan Soomaaliland dhan waxaan faraynaa in ciidanka qaranka ay garab istaagaan waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huray ninka halka yimid ee faranta taagani waxa weeyaan suu ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seena jooga iyo dhammaan ninka Laascaare jooga tagiisa suu nabadgelyo ugu soo xado waxaan idiin rajaynayaa guul aniguna kuwa idin garab taagan idin hor socda ayaan la dhammaantayo aad iyo aad bay mahadsantihin soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada waana idin garab taaganahay hadduu taliyuhu yiri waa idin hor soconnaa annaguna waa idin garab soconnaa soo maaha dhammaan dadka deegaanka shicibka ka Seenac jooga ka Boorama jooga ka Ceregaabo jooga shicibkuna hareertu ayuu marayaa aad iyo aad bay mahadsantihin gabagabadii waxaa ciidamada qaranka Soomaaliland la hadlay isla markaana ku buuriyay hawlkarnimada iyo dadaalka nafurka ah ee qarankooda u sameynayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Ibrahim Axmed hadalka intii loo baahnaa taliyaha ciidanka qaranka iyo wasiiradiiga horeeyay baa halkan ka soo jeediyay marka ugu horeysa ciidankiina nimanka xariirta tababarada ka soo baxay saaka halkan jooga waxaan idinku hambalyeynaynaa oo idinku soo dhaweynaynaa taliska ciidanka ee Og iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyay halkan ku jira hadda ciidamadii qaranka ee aadan joogay in doorba hadda imika meelaha aanu meel joogtaan ciidankeenna halkaasuu ka soo bilaabmay idinkuna halkaa guusha labaa ugu timaadeen ciidankeennan waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay waa jinnabigii dadka jooga ay inoo sheegeen idinkuna aynu ka war haynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh oo taxamulka wax leeda waa adkaysida adkaysigu ma aha dagaalka oo qura adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusub oo ku shabmay noocda ayaa laydinka rabaa soo maaha macallimiintiinina soo intaa idinmay soo sheegin taliyiina soo imika intaa uga sheegin intaasu baa dadka kalena ciidanka qaranka la wada dagaalamaya ay ku wada barbar socdaan maanta magaalo waliba intaa ciidamada qaranka ay u soo adeegaysaa
تلسكا غبري ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee oo waxa maanta soo gaaray ciidamo cusub oo ku soo biiray ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halkaasii oo ay kula hadleen taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland iyo xubno kamid ah wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland wa Hassan Ismaaciil Maxamed Hassan Shaah iyo Macaan Axmed Dagaal telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Oog.